odalata bilinka kushana ufura otani torashada uhura otani nohogamitaha otani ambalyada utira iyadoo maanta ay ahayd maalintii la xaaday ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo xisbiga isbeddel doonka ay wadani u lahaa ayaa taageerayaasha xisbigaasi waxay soo bax ballaadhan ay ku muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan xisbiga wadani ku soo bandhigeen khayriyadda magaalada Burco iyagoo ku labisnaa calanka xisbiga wadani waxaanay ku dhawaaqayeen hal ku dhigyo kala duwana oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga wadani geesigiime halyaygiime Cabdiraxmaan me xatiigiime taageerayaashan waxaa halkaasi kala hadlay xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga wadani mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo qurba joog iyagoo sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay yihiin xisbiga wadani walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonimada leh ee ay isugu soo baxdeen idinkoo muujinaya taageeradiina iyo cududiina iyo miisaankiina miya qabyaaladu ku ololaynayaa wadanina qarannimu ku ololaynayaa waxaynu leenahay kulmiyo bedelu sidaad ogtihiin halka walaalayaal waynu ka sifaynay xisbigii kulmiye waxaad ogtihiin inaanu laba olole ka soo xaadirin khayriyadda magaalada Burco iyadoo itaaldarradiisu ay halkaa dhigtay oo aanay imanin taageerayaasha xisbiga wadanina ay sidii caadadu ahayd ay fagaarayaasha soo camireen halka wasiiradii maalintii dhaweytana ka faanayay dhulkii dambeeyey waxaan idiin sheegayaa xisbigii kulmiye horta inuu kacay ma maqasheen wuu kacay miyaa ayaamaha ku aragtay khayriyadda lacagtii masaakiintana waa cudheen dabeedna way haddana waxba way waayeen xamarkhaati inoogaa kulmiye inuu kacay maalin walba wasiiradii u waaweynaa ayaa ka tegaayo iscasilaya wadani ha guulayso musuqmaasuq miyaynu baahannahay cadaalad darro miyaynu baahannahay waxaa bedeli karaya farteenna dhalinyaroy codkii la idin kaale xisbiga midnimada ha la raaco kala qaybinaya ha dhaco waxaynu bedelaynaa shanta kulmiye rabaystay ee shacabka reer Soomaaliland ku dhex korsaday ee la yidhaaha shanta ilmo kulmiye shantaas maxay yihiin waa cadaalad darrada waa qabyaaladda waa sicir bararka waa musuqmaasuqa iyo boobka hantida bedeluu codka yaa iska leh cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi baa iska leh burco midowdaan ku faanayaa faraa togdheer baan ku faanayaa wadani baan ku faanayaa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerada ballaadhan ee aa u haysaan xusbiga wadani walaalayaal kolay maanta shucuurtiina waad muujiseen waxaan leenahay kulmiye ha dhaco shalay bedeluu ma yahay maanta waa urkuquu allahu akbar codka siiya wadani siiya wadani ha guurayso mayuu kulmiye rawaxuu guul baa inoo rajaynayaa xisbiga isbeddeldoonkee wadani ha guulayso walaalayaal farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xisbiga wadani ee badbaadada shacabka reer Soomaaliland waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaashataan kaadharka inaad ilaashataan nabadgelyada halkan kelmad ka odhanayaa oo aan u sheegayaa saaxiibkay cabdiraxmaan sotol kombaayarka magaalada Hargeysa kelmaddii bedeluu baa dhibtay bedeluu cabdiraxmaan waxaan leeyahay isbeddel baad ku tidi isbeddel baad maayar ku tahay isbeddel baad siciir kugu beddeshay isbeddel baad maanta ku tegaysaa mahad cali goodir star tv burco